meelo walib waa magaalada Garoowe caasimadda dowladda Puntland way baa kasugana dhalinyaro ku jeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ganacsato wubin oo ka degan magaaladu iyo waliba in aanu ganacsi meel hoose ku bilaabay oo hata aanu meel kobca ata marahay wal wareysi sheegadiisa oo walanay qaar kamid ah dhalinyarada ku jeen deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku bilaabeen asay iyo miisisa qaarna way been aanu ganacsato isku kobcay kambaniyo wubin iyo waldadan haddaba baa uu fiirinay marxaladda ka shaqeyn iyo dhibaatooyinkii la kulmay ganacsi degan magaalada Garoowe ee ku jeen deegaanada Koonfur Galbeed wali baynaa in ku rabeen marxaladdi oo hamareen iyo ganacsi jamadkii ay tusay meelo samarahaayo haddaba aanu qaar ku mid ah dhalinyaradaas ay aanu wal ku weydiin ganacsi jam meelo ku bilaabeen iyo meelo satu samarahaayo alxamdulillaah neeyo may baa bilaabay lamad ku tumishan ta bilitaad baa bilaabay markaa bilaabay gaari gacan ku bilaabay alxamdulillaah daahir may baa marahay ilaayada balbalay marahay ma sha Allah ilaaha marka hadda waa talaabo horreba qaaday baa ah talaabo horreba qaaday ma sha Allah marka in familka ii inta roogdana mis arla birda la jiraan maya familka ii maybo inta roog hada alhamdulillah marka nolol inta in koran bas nolol sinta nolada san se halag jingata balli warbixin no sib qabo alhamdulillah noo hada haladan aad iyadan faylata ma sha Allah khair waya marka in birda adoo ku kooyti iyo garow iyo geeka gaari gacan ah ka bilaawtay ta dukaan oo ala badan taalo taaliya iyo dhax fadhiida ee marka dareenka iyo ma aragnay mustaqbalka walaal rajaynta ma laa alxamdulillaah mustaqbalka khair rajaynay aan halka ku ahayn gobolka baaya kooy gaar ahaan awdiin la kooyay awdiin la kooyay ama kooyti meelun hada muddo ma roogaada dhowr sano roog ilaa iyo lama sano roogaan kasi ganacsigu dukaanku sun wiin inta ku bilaawtay ganacsiga meelo badan ku bilaabay adlaa iyo dhar miirada ka shaqeeyay laakiin ganacsiga ganacsi shirkad oo iskiirin waay kasi ilaa iyo meel boosaasi ilaa iyo meel raay xamar iyo meel ka sakayaal kasi marka alxamdulillaah ganacsiga aan adeeyaan fiiliya isku feelana da garu isku kuroon haye hol dibleena majar haye marka alxamdulillaah yade jaalida de kulli bi Koonfur Galbeed aan ma ka shaqeysaana deg magaalada Garoowe haye Puntland hol dibleena alxamdulillaah dan haysna male haye deewaka marka shacabka reer Koonfur Galbeed in dhagaalo bidan ha galiyeen wadanka guriyalka madii la feeray kirada iyo kordhiyeen een dhinna kasta hadii aan shurnagata dawladdan waxyaabo badan faa'iidooyin badan ka qabta ee ma sha Allah kulli wal een gobolkan may muuqate in la isla wada faa'iideysanahay iyo een fikradeena jarta ma sha Allah inii aan antalay teeganaano antalay dhagaalada kordhiino ee ku bicina dangmanay ka jarta may ka fikiraa inay toosina jeeyna bardaala jeeyna wadamada tuulooyinka kuna ku koyni in gaariga aan ka hadii ilaahay unigii ku dhaawasan ka dareero qorshaan ka jarta bidin ilaahay kariim waan rajeyn waan sanbiyeen bidin ilaahay kariim insha Allah ee meel rahay sayfin dunuro le re gaar ahaan guru meel in ka say isagaasha leen ka say haye ay dhawni roogu jirayaan bajaajka kuwadi jiri bajaaj lanka xamar inta ku gaadiga antisa kuwadi bay dhaw sheenayay oo ka shaqay la masina madun hata bay dhaw hataab linka sabab li arag may li yaray haajiga li yaray ani madun dad ka meeray madan qaado haajiga ha fuul yaray hadalkaas madun haajiga yinga bati madun lan yidan kaas oo bajaajay ka hada jirin aha waagi horan ganaasi xamaray abaar badan roogi tumi wal seen kala yarri badan madun hata bajaajina ay ka bajaaj abaar ha kuwadi way saray wadankaas wadanka bajaaj isku kuwad nolol maalmeed oo badan la hataa nas wareeriday madun wadanka la amaanshay sifay lama ah hata bajaaj siin isku shaqeysa hata inta madirkeen kuwaram arantii inta keen dhamaay ma ila ilisa to dubasa siisa xilifato ada fursad la tabo furaaji ibaas to gaariga walkii ku hadlaa usnaayn halka ka kor siisa oo baad kondoro ku horay gaadi yarta eemaanka weelay ganjalka la ku baas inta jeed lankaaro long mala lang wal ka waydiyo mala meer kale shidaas reed askarti ko hor ko lang wal ka waydiyo mala oo baad meelo oo jagbointiga oo si protocol hun adeen marna lanka inta oo office naa mujar sagal saamiin ma may uga dad baar hasaran control roogan wili control ka dhawni yaran ku horseedii oo sagal saa ibrahimina guriga ku tay oo bahalay ka yeesay walaas oo meeshani amaan ka sheen magaalada Garoowe ba ka sugan dhalinyarada ku jeedan Koonfur Galbeed oo ganacsi iyo muddooyinkii dambayn kobcay wayna Garoowe atay anaga tahay dhalinyarada Koonfur Galbeed haano la aamini oo markii hore jirdil ninjeysaday oo hata nagadan haano magac iyo maamus ku wadan deegaanada Puntland ayaa waxa sheegay in ganacsigii oo badan ee reer Koonfur Galbeed boqolkiiba 95 Faisal Dahir Hussein KGS TV Barxadda Garoowe.